بسم الله الرحمن الرحيم دغستيال ملك استوى توكتان رمضان كريم كسو دواد وار وخي دalka iyo dibada naga soo gaaray qodobada war kamida iyada 10kii dhaxda lagu jira bisha barakeysan ee rabadaanka ayaa wari caasimada jabuuti ay kulaylada dhinaca korontalaantu ay ka sii jiraan iyo haraadkii oo halkii uu taagan waraysi aanu la yeelana ducale ciigo oo fil xildhibaan ka tirsan baarlamaanka mucaaradka oo waydiinay taliska dawladda geelle oo ku dhaqaaqay in uu sameeyo in dadka qaar kood u laaluush iyo lacag ku kala khaaymo oo waraysi aniga maqashiin doona uu ka jawaabay arintaasi qoyska Morsi oo ku eedeeyay militariga dalka Masar inay afduub u haystaan madaxweynihii dalkaasi Masar ee Morsi intaasi waa qodobada warka ugu door karoona haatanna isagii oo dhan iyadoo 10kii bartanka bisha barakeysan ee Rabadaanka lagu jiro ayaa caasimada Djibouti ee dalka Djibouti wali aysan waxba iska bedelin nolosha dhinaca korontada iyo biyo la'aanta iyadoo aad dadka reer Djibouti u lay taal daran yihiin xaaladda koronto la'aanta oo ama siiba har iyo habeenba hooy u noqotay dadka reer Djibouti xaafadaha kala duwan ee caasimada iyadoo aysan ay jirin wax arintaasii dhagay jalaq u leh ama mas'uuliyadeeda qaadanaya si dadkaas ay ugu raaxaystaan bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaa dadku ay la dhibtoonayaan xaaladda koronto la'aanta ee ka jirta caasimada gudaha dalka Djibouti iyo gobolada dalka gudahiisa amurtan koronto la'aanta ayaa amid la isweydiyo oo iyadu waqti waliba joogta xilliyada kulaylaha ay soo galaan oo looga tabaabushaysanayn dhinaca maamulka taliska wadanka maamulka haya in ay wax ka qabtaan intaas aan la gaarin xilliyada kulaylaha arintan joogtada ayaa dad badan ay isweydiinayaan inay tahay mid caadi ah oo loogu talagalay dadweynaha reer Djibouti in lagu liciifiyo awoodooda iyagoo inta badan raba isbeddel iyo dimuqraadiyad taas oo aad looga dheerinaya xaaladaha dhinaca koronto la'aanta oo ama siba aad ugu habsatay dadka reer Djibouti oo cid ka gargaaraysana ay jireen iyadoo dakhli baran iyo dhaqaale badanna laga qaado dadka korontada isticmaala ee gudaha dalka Djibouti iyadoona helin koronto ku filan maamulka taliska geelleh oo arintaasii aan waxba ka qaban ayaa aad iyadoo ay tahay mid dadka reer Djibouti ay dhibaatooyin ugu qabaan iyadoo sidoo oo kalena wararka naga soo gaaray dalka Djibouti ay sheegayaan in khilaaf uu ka jiro ciidamada militariga gudahooga iyagoo aan haysan xuquuqdii militarigu ay lahaayeen oo aad uga cabanaya in dhaqaalahoogii lagu filnaysiin militariga khilaafkaasi oo isagu hareeyay ciidamada militariga ee dalka Djibouti oo aad ay uga walaacsan yihiin madaxda ciidamada militariga dalka Djibouti seeba madaxweynaha dalka oo aad uga walaacsan in ciidamadu kacdoona ay sameeyaan ay ka tuuraan xilka iyako ciidamada dalka Djibouti hadda gudahooda khilaaf xoog leh uu ka jiro madaxdu ay kulan kala duwan ay wala yeelanayaan ciidamada dalka gudahiisa sida wariyahaagu ku soo waramayo ku sugan gudaha dalka Djibouti ducale wararka naga soo gaaray Djibouti waxa ay sheegayaan in haddaba taliski uu ku dhaqaaqay inuu qaar ula kulmo oo dad lacag siinayo oo inuu kala jabiyo uu rabo oo qaar si kala ula hadlayo arintaasi maxaad kala socotaa saameyn inta leeg baa inagu yeelan karta hadda mucaaradki dalka Djibouti tiin in way jirtaa oo in aad bay nagu baahan tahay taasi nagu baahan tahay in hal yar oo matalan su'aal lacag ma qaan wasiir buu baahan iyo matalan waxaan la qaadanayaa wasiir buu doonayaa in hal yar oo xilal kan kale ee isaga lacag baa ka maqan oo qoraan jimiin in hal yar oo kan mushaaradii in badan ma qaato oo mushaarada uu baahan yahay in soo qaadan jiray 200 buu qaadan jiray 200 bil ka soo saano si aan bulo in waxayna yahay oo uu xeeyay marka saga maamulka haya ama ninka madaxweynaha wadanka xukuma in uu xeeyay oo arkii ninka ayanta dawladda Ismaaciil geeda warasho isku wariyay war anigu lacag la qaadan maayo lacag ma fahmin ninka sabloona baahanay marka waa ujeeso weeyaan laakiin sidoo kale soo wariyay sidoo kale in aad daandaan sigaa iyo in tuurtuur kaara iyo in fiirfiir ka qabo qof wasiiqa iyo oo ma yeeso aad bisoo socotaayo waxa lagu oranaya matalan ducale maxay in shalay gabadhu wax la bardeen iyo ninka uu la bardeen iyo waxa uu sii in ducale xalad soo la maxay xafada ugu tagay ninka uu jilku xaka ugu tagay in waa magaalada hadalka aad buu dhashaa oo in waxna waa buuliyan waxna waxba ka jira kulka in waxa oo ku dhul maxaa loo wadaa bas waxa laga baxsanayaa
sidii nagu soo saaray loo bilaabi lahaa sidoo kale soo riday wax adag oo dhaxalka la si loo bilaabi lahaa oo cadaan ah baa waxay riday taas u dhigeen waa waxaan doonaa waxay dadku qaati ka yihiin oo nimo qaati ka tiino cadaan oo banaano dhaxalka aan doonaa dug xaqiiq lagu wax laga meereysanaya oo sidii loo bilaabi lahaa shuf dhaxalka oo danta ummada ka hadasha waxa uu ku dhaw xal waxa inayo waa inta aan baa laga baxsanayaa oo laga meereysanayaa ee wax meel dheer tagay ma wax ma aha in haddii caqabad lagu noqonayo anaga ma baska halka waxa xariir oo halka waxa ninkii laga soo doortay aan soo laga soo doortay hawsha galay halka war hadaan qaato in la yar amba wasiir la qaato kala ma diban dalbeynayaa oo bilaab masuul aqal baan noqonayaa waxba lagama qoray khasisni waa isma inta kamu doonaya inuu kaa qaado sababtii inuu kaa qaado oo hunguri yar iyo boosid wax kaaga qaado kunta kaaga qaadana oo banaanka kugu soo saaray walaal warka hadda hayay isha waa doorashada waxa uu iyo ku bixay isla ma baahdo ka sheegayo xagga ma shaqeeyay kuwa la xaqaaday amba geeyay amba kuwa kora ka soo bixiyay un baa onaya fakirkan ka dhigay waxa aad soo dhawaaya iyagu un baa shantaaj gelinayo iyagu un baa xishfayo iyagu un baa dib ugu hadlaya marka waxa aad baa nagu baantay laakiin ma wax haba yaraatee mowqifkaygi iyo objectiveskii aan u socday hadalkii aan u socday wax taaban karaya amba joojin karaya ma kolay jirjirku inaguma yero oo horeyna waa kii aadan rooblo oo iniga tirsanaa baarlamaanka iska tagay hadii ay suurta gashay in qaar kale oo kamida mucaaradka ay waxyaabaha la sheegayaba ay lug ku yeeshaan inika maxay ni talaa marka maxay iniga go'an xabiibo waxa weeydi in ka daatay uu soo baxay laba xabeen kara soomaa oo xabiibaha dadka waa xabeen ka daatay ma xabeen karaysid uu soo baxayna ma xabeen ka sidoo dadu soo bixi doonaa qol booshad oo kadib uu soo bixi doonaa ay wuxuu soo bixi doona soo bixi doona laakiin imikase aadan sidu waxay hase aadan maxaan baran karayo maanta odagaasi oday aadan uga shakteeyay anigu waxaan aan baranayn waa ninkii gaalka laga ridayaano sidoo dalaba ka dhigo maanta hau noqoto hawlo noqoto isaga haba khaldanaado laakiin horta ani maxaan baranayn base rasmiga baan leeho base gaalkii way yaraayeen farakutojba ay raggii gaalka laga riday waxa badan raggii gaalka la kolaboreynayo shaadalka kuwan ninkiyaa badan maanta badan laakiin raggii gaalka ku hortagay gaaljoogee bacadka lideeyey maxaada habanafku diray way yar yihiin aadan uga hawaaday labaatan sanoo saddex sanood buu gaalka la dagaalsanayay kala anigu taabalarta ku sharfayaaoo ani maanta oo eego waxa kaa sameeyey horta ma cambaaranaya kii doona ha cambaaraye kuwa kaleete matalan nin kaleeto kamid a halkaa tegay wuxuu soo biirinayo amba goynayo ma jirto isagoo unbaa ku sharaf waayaya marka maamulka hayana wuxuu doonayaa bas inuu qofkaa karaamadi ka qaadi lahaa sababtii ka qaadi lahaa unbuu doonayaa wuxuu meel dheer gaarayo oo dhaxalgala ma doonayo marka ma waxba nama yeelayso haddiiba ay dhacdo matalan todobada xisbiga meesha ku haray haddii ay dhacdo matalan in labo xitaa ay halkaa tagaan laba xisbi halkaa tagaan waxaan ku leeyahay haba yaraatee waxa weeyaan waa qolof geed ka dhacday maxay yeeshaa geedka yeeshaa ma yeesho marka wax haba yaraatee noo diirinayso ama noogun karayso ma jirtona aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay imikana wararka dhinaca dibadda qoyska madaxweyne ee xilka laga qaaday ee masar ayaa lagu eedeeyey militarigu inay afduub u haystaan mursi gabadh uu dhalay mursi oo lagu magacaabo shimaan mursi ayaa sheegtay in taliyaha militarigu uu mas-uul ka yahay nabadgelyada iyo caafimaadka mursi waa markii u horeysay ay qoyska mursi ay ka hadlaan tan iyo markii militarigu xukunka ay ka tuureen qoyska ayaa sheegay in dacwado ka dhan ah madaxda cusub ee masar ay geyn doonaan maxkamadda dembiyada ee adduunka lama oga halka lagu hayo mursi tan iyo markii xukunka laga tuuray saddexdii toddobaad ee u dambeysay afhayeenka u hadlay militariga ayaa sheegay mursi in lagu hayo meel aad ammaankiisu u wanaagsan yahay taageerayaasha mursi ayaa sii wada dibadbaxyada ay ka wadaan dalka masar caasimada qaahira iyo qeybo kala duwan iyagoo codsanaya in loo soo celiyo xorriyadiisii madaxweynihii sida cadaaladda loogu soo doortay dalka masar dhegeystayaal intaasi waxay nagu dhan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay sidaad ku maqlayseen warka wareysigii koobnaa ee naga dhegeysiinay xildhibaanka ducaale ciga coofle ee ka tirsan xildhibaanada mucaaradka kana soo jeeda deegaanka casijooga wareysigaasi oo dhammaystiran habeen dambe ayaad la wada soconaysaan iskagoo ka hadlaya qeybo kala duwan oo arrimaha dhinaca siyaasadda iyo xaaladda gobolka cali sabiix
habeen dambe ayaad ka dhigaysan doontaan bogeena internetka iyo sidoo kale Facebook-ga isku dhameystiran oo si aad aad uga boganaysaan waxaan ka dhigaysanaysaan laanta afka Soomaaliga RTN xaruntiisu ay tahay wadanka Sweden dhamaantiin meel kasta aad joogtaan Ramadaan Kariim ayaan mar kale in ilaahay tan iyo tan dib ugu kulmi doona warkan la mid ah waxaan niga tagaya nabadgelyo iyo amaana Allah